بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو تمريض غير سومالي لان وحوية وبي بي سي وي وبي بي سي في الوضع الى نسكي قبرنا ما حنا حوينا وحاقي مايان درياضي لابد انك اسكي قبرنا وقيت سكي حدنا ما حانا وحنا حاقي مجرد الله على حنا حاقي مجرد يا على سودة وهذا على سودة وهذا على سودة وهذا سودة وهذا دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين عبد الله السلام يا بغرتو يو على سودة وهذا على سودة وهذا هذا هو جمهورية بركيسن اسمه مالي لان إلى هاي الدعية وحوية وبي بي سي يوفي أوى لبدا اسمه هذا قوي اسمه مالي لان وهي مركها عاو هنكو هذا الناس دي نسكوا قبل الحين محمد وصاحب آدبان خو سلامي رضوان آدبان صاحب خو سلامي سودو لمانتنا آدبان سلامي نادي ياسنم آدبان ورار خو سلامي سودو لمانتنا سودو أسمع عمري ورار آدبان خو سلامي سودو لمانتنا سودو وحن قاد لنا أيان ورار خو سلامي أيان عبد الله لمانتنا وين سلامي بقرتو يميل قستو أجوكتين عدكي وعادي بدي سوغاري يا ورمران أيان سيد حسن صاحب ونك سلام يا سلام سر أينه هو صاحب وسمرنا يا أتك يوسف عن بديس هو قاري يا سوما أتك يوسف عن بديس هو قاري عادي ما يمقل سنرت فردوس أول الله بكو سلام يا فردوس هو ده واد دمانتين سوفر فريستا حالة تلو دارك يسين تي في ان تي في قرانك سومالي لان يتي في هون كيبل تي في دمان تي في ده سومالي لان ورن حالة تلو دوت بيقتن حساسية حمد الله عليك السلام ورحمة الله وبركاته سودو ورو سودو وهذا دمانتين حمسة سودو سلطان تي في ذي إنه يدد كي إنه سكت غوردن يدد كي سكت غوردن واحد حاله يطلع إن هدول اللي نكلي يعني نقوم كقارني إن ضاد قفصنا ضاد عصوا هاي ضاد حلالة ضاد في عن مرق الدم ما يدا ما يستين ضاد يصير اللي نكوي يقارني هدا إنه يدد كريس ومال لين صد حدين إن هدول اللي نكلي دو ذي إن وحاس كل هارين هدول اللي نكلي اسمعه يي أنت مرق الدم بيستعجين بقى عماس قفصتين الله داره هست عالم سوی ماریلند. آکی. بی بی سی یوفی او وحیی و الله و الهی میل نگو صدری انگران لای وی وحیی وحی که حالا افق قدادوینت. افق قدادوینت بی بی سی دخواه داشت یوفی و الله بذب وحی که حالا افق قدادوینت که حالا. اگر عادی ساگ کمای صدرین اگر عادی دور نمان کمای صدرین ایان و سلامی سودو ایان دیمون. إذا عدي دور نمر كم يصدرين تي صباح نمر كم يصدرين تي هبي نمر هذا كم يصدرين هذا وضد لما هذا عالم كله عند اللي قدوني حتى فرماتشو داوني فرماتشو ستة بنركي ستة أيام أيام ستة داوني هي حالة طالع مريض ما اللي يقول قفك أيام ستة مقرنس ما يبان كل قفك أيام ستة واي وفرماتشو اللي يقول وراد في سابي لما أنت راد بصاحب إنسان يجسدو ما حد جبته ورسوله هذا صاحب وان هذا يوفيو ها في أو إيه يو باشل هذا بي بي سي ده أفق قدادو أنت كوهادلان أفق قدادو أنت كوهادلان أفق إنه كم هادلان أفسخ دامين أنت كوهادلان إنه نسكت قبلنا هو يقداد يعني نسكت قبلنا بي بي سي ده يوفيو إذا نسكت قبلنا دولة ده هدي إنك سعر وده إنك وين تنسكت تكنو ده جهان لا دعنا يعني شيدو ورياسو ده دولة إنك ليميت بقى عنك تشبينه ونروح ده كنوع بها والله هو بالله مرجعي نو قلوا وعي دود دنا ما ده حرايت ولا عالم كورن لكن جيسيني هنا هل من يسود دايان يا لحدن سنكين جدود هنا يسود دايان أي ديدين بركانو ما قرانا يني ودول دوا هوا أمرنا يسوا ما قرانا يانو بي بي سي يوفيا ويدا ترى مصير بيكايا ترى مصير بيكايا ورا قدا دوا هنا يدنا قتلك ما أنا قربت قدا دوا هنا يمشون شعب كرير سو مالي لامبان مشن عوقو باقي أن كودا هذلا ينو دنا هايجا أرما هايجا سياسة هايجا وأرسل كودا دنا قادوين إن غرض دوتك عن أرض صدنيه وملا إلى غبطة لو هاي ناك هاي نميو هدا درجتين ده الصومالية دو أرو سور تاجن وأرو سكار ربعين أكو جلان إن بع يون دا أضيق يون دا كان حمو وقادوين وي بلي مكان ماشان بل هاي نقرر بان بود دو دو تاس أي مينو ما جي مينو أرما هايجا يدنا هايجا وحنو قارن كودا لنا هذا نقطة عن زين دو عيني وحين أنا كحاسن نمايو كردو صدق رمولي واركودي دولة وأبوان وآد بكو سلامي أبوان شمال وصاحب آد بكو سلامي نيو إن لك هذا صومها لأن يرتين غير سو مال الآن قروه تبادل لميل قستوع تشوكتين إن عن باريسين ويه إن يشك
waxaan leeyahay oo VOA iyo waxa BBC leeyahay aad dhageysiinayna idaacadayn loo inahay aad dhageysiinayna waxay ku hadlaan af shaydaamintay ku hadlaan oo laaya yaa horta arrinka ma ila qabtaan dareer reer Soomaaliyeen mise kaligii baad iska hadlayo dadka iska ciiqsan yaa BBC meel aragtay iyo VOA meel aragtay inay yihiin cadawga Soomaaliyeen inay yihiin doodi dhameed ee xalay toole Xamse walaal oo salaam iyo soo dhaw Axmed oo walaalad baa ku salaam iyo soo dhawada dhamaantiin doodi xalay toole waxay ahayd dood qiimo badan bay ahayd dood sharaf leh bay ahayd kuma soo darsan waxay ku soo dareen qodobadooda ugu waaweyn ee BBC maanta waa dhageysanaya qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ahaa dhalinyaro yar yar oo deestees xil gaanto oo ka ururisa Muqdisho qashinka abala deeg dhalinyaro yar yar oo isla qaanto Muqdisho ka Muqdisho ka ururisa qashinka Faisal cala waraabe xalay tulay hadlayay Muuse Biixi ba hadlayay Cirra hadlayay reer Soomaaliland oo idinkaas ku muuqmuuqda dadka isku muuqmuuqda waa idinka weeyay idinkaas ku muuqmuuqda idinkaas caayay dhixdii hadda caayay BBC iyo VOA waxa weeyay waa shaqo dheer ba wadaan walaal waraamir ayuu saaxiibaad baan ku saameeyay soo dhaw VOA da baasha leeyahay iyo baasha leeyahay BBC horta baasha BBC leeyahay inaga horta sameeynay reer Soomaaliland baa loo sameeyay BBC da markii dambena seenu xornay dawladdeena aanu xornay u qadaadweynta dawgeynay calankeenii BBC da waxa soo dhina ka u geeyay raadiyo xitaa kuma ilaahin raadiyo oo dhageystaan wallahi ma ilaahin iyo billahi taala way ka carar jireen ba way ka carar jireen markay suuq fariistaan ila waxaan hadlayaa waahay la ku dhaa waxa weeye waa idaacad hadlaysa ninka hadlaya xagu jooga la ku dhaa ingiriis ku jooga way carar jireen ba way oran jireen waa mool qiyaamii oran jireen mool qiyaamii weeye marka BBC da waxaan leeyahay BBC da dhageysanina sayn uga tagnay kulliba calankii blue guy quruxda badnaa aanu samaysanay dadku kuma tagin ta BBC na aanu uga tagno Soomaa BBC na aanu uga tagno BBC na aanu uga tagno abwaan Suud Haaj walaal aanu cid baan caayay aanu cid caayimaayo aanu walaal danahaygan ku hadlayna danahaygan ku hadlayna shacabkaygan la hadlayna dadkaygan la hadlayna BBC da ayaanu ku hadlaynaa inay tahay wax aad iyo aad u xun oo dhaqan xun ayaanu ku hadlaynaa laakiin dambe dhaa idinku wax rabtaan deeladan caayad rabtaan ilaa maanta ilma taqaaniini aad baan ku salaamayaa amranay walaal soo dhawow soo dhawaada dhamaantiin meel kasta aad joogtiin guul baan idin rajaynayaa meel kasta aad joogtiin guul baan idin rajaynayaa laakiin waxaan rabaa inaan isku meel uga soo jeesino BBC da iyo VOA da labadooda waxay ku hadlaan afta in afka qadaadweynta ay ku hadlaan iyo afka shaydaadiinta afkiina aan kuma hadlaan xamdaa walaal oo salaam iyo soo dhow dhamaantiin diyo soo dhawaada soo dhawaada dhamaantiin fiidiyoogan dala sargareeyo oo bal sargareeyo fiidiyoogan waabeyga koobada ay dhahab sargareeyo oo warta sargareeyo maxaa dhortan ka soo fadhidaanu sargareeyo dadka gaarsiiyo oo guri ka sadeela gaarsiiyo fiidiyoogan fiidiyoogan waxaan kuga hadlaynaa BBC iyo VOA ka hadlaynaa VOA iyo BBC du waxay ku hadlaan afka shaydaadiinta ku hadlaan wallahi waayo doodi qiimaha iyo sharafta lahayd xalay tolay may soo diin doodi xalay tolay waxay ka soo horaysiiyeen magaalada Muqdisho laba gaari la geeyo qashinka ururiyo bal adeeg halkaas waxay cadeynaysaa dad inaan ku haysanay idaacadooda deenan ku haysano dad bin idaacadooda de ku haysana inagu way doonayna idaacad samaysano weenan BBC de samaysano cusub tan u nacno inagu way moogtay Sheekh Chatul Haaruun walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa soo dhow walaalo wa siyaasi Mustafa wa ku salaamayaa dii soo dhowada dhamaantii dii soo dhowada waxaanu ka hadlaynaa caawa waxa weeye waa BBC iyo VOA balse idin la tahay horta doodi xalay toole ee siraadneed ee quruxda badneed ee meel kasto caalamka dii laga dhageysanayay ee xitaa ku kaliftay farmaajo inuu magaca iska bedelo magaca dumar soo qaato ayaan bu soo qaatay ayaan bari weyn farmaajo xalay toole markuu hadlayo Faisal Cali Waraabe wuu ku jiray dooda uu daawanayay laakiin magac kale uu sitay farmaajo wuxuu sitay ayaan bari weyn buu sitay ayaan bari weyn ah wa alaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh riyaan walaal soo dhow war dhamaantina la soo dhawaado inaan ka hadal la weeyo arrinka weyn ka hadal la waarin xasaasiya horta waxaan leeyahay oo VOA da waxa la yiraahdo horta maxay noo soo wadaa iyo BBC maxay noo soo wadaa hoon cable TV been loynahay waxaan leenahay TV qaran been loynahay TV badan been loynahay TV yadeena fara badan la inay duusana Soomaaliin iska dhageysano daawano nimayo waxaan ka saarnaa meesha walaal nadiya ayaan bari weyn buu sitay moogt
waye farmaajo hadduu soo qaadan lahaa farmaajo magaciisa caadiga hadda soo qaadan lahaa blog ba la saari lahaa mugti marka doode mu dhageystiin doode mu dhigor oo waxaan baydeen oo goonta qadaad weynta meedina guud qadaad weynta magac dumar bay dagu soo qaadanaya wallahi magac dumar bay ku soo qaadanayaan magac dumar aniga mid baa bari dhan isu kaansanayo wixii sitaa dhono ma garanayo talo maxamdeh niyo ma garanayo xamdu sitaa xamda abbo abbo lacag soo dir xamda leeyda intee joogtaa baan ku dhimo u dirtaa xamda aad bay islaamiyey dhamaantiin hani ay durisi aad baa ku salaamaya inaynu waxa weeye isku meel wallahi ugu soo jeesinay billahi talaahi waxa la yiraahdo BBC da waxa la yiraahdo VOA da waayo dadan oo waxba ku qori la balda ka war niyo mid kale niyo waa dhaniin xukuumadan kulmiye xukuumadda kulmiye anigu waan dhaliilayaa mucaaridka koobaad ee kulmiye bana kulmiye waxa inaga saari weydeen BBC da oo inoo guurugu weydeen dawladda Soomaaliland oo inoo guuday bal waxa inagu magacaawan eeg waxay ku leeyeen dawladda iskeed isku magacaawday eeg dawladda iskeed isku magacaawday nimay waxaan laga qabto wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh maayis walaal soo dhawo subad Soomaaliye ku warta adeero Abdi Kaafi Saafi war Abdi Kaafi Saafi oo ina Saafi oo hooyada ma Saafi bay leedahay ina Saafi oo anagu kale waxaan ku aftirsanaa doodayaashii ee na dhalay ina Saafi waxaan ku hadlaynaa hawlidinta lama aha Soomaaliland baan ku hadlaynaa madduusa ciid jicil bad horteedin guti mise ka dhobaatiin de kondob dadku markay wada hadlayaan dadka dowada dhashay ee meel degan markay wada hadlayaan ilma soo dhex galo dhuusa ciid jicil baatiin de mise blogaad keenaysan blogga labaalkan Facebook blog buulay marka qofku markuu live ku jiro blog buulay waxaan taqaanaan adna iyo hadalka qasaarin ana gacanto gacanta ay daalinini qadaad weyn ay daan kula tagno war BBC iyo Fiyowda labadaba wax masruu weeye xitaa waxay nagu yeedheen dawladda iskeed ee isku magacaawday waxa soo waa wax aad iyo aad xun weeye waxa weeye dhaqan aad u xun wallahi suure walaal soo dhow wa ku salaamay muhiim soo dhow dhamaantii soo dhawaada dhamaantiin soo dhawaada waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa dhamaantiin inaynu meel uga soo wada jeesanaa waxa la yiraahdo VOA iyo BBC da yaanu maan buulan haya markaa anu nadiiray anu markaa anu ma hudheel baan ka shaqeeyaa anu aan buulada kariya hilib geel baan hayaa hilib geel adeeyo cunayaan dabal weeyaa war markaa inaynu ka hadalno weeyaa dhalinyarada reer Soomaaliland ay meel kasta joogtiin video gun de shargareeya walaaladeena kale gaaraan video gun walaaladeena kale ee reer Soomaaliland daafaa caalamka jooga agaara video gun BBC iyo Fiyooda isku meel aynu ga soo horjeesinno VOA iyo BBC isku meel aynu ga soo horjeesinno qofkii like saara oo like taa dib uga soo noqo BBC waxaan rabo maaha dad ina jecel maaha waxa weeye waa dawladin cadawga ina ku aabay kasoo dhex hadlayaan ya dawladda cadawga ina ku aabay kasoo dhex hadlayaan wallaah uradka jamhuuriyadda barakeysan aad iyo aad baan ku salaamayo in magac fiican baaba sida taaba ya Mustafa walaal aad baan ku salaamayaa war inaynu waxaan iska qabanno Soomaa nimayo inaynu waxaan iska qabanno BBC wax alaala waxay noo soo wada ma jirto BBC ragay uu waaweynaa BBC di hadduu aleeyeen kaleeyahay ragii waaweynaa ee ka shaqeyn jiray Allaah raxme BBC horta wax lagu yaqaanay ninkii la oran jiray Cawki Ilaahay uu naxariisto Ilaahay uu jannada farduusigi yen ninkii la yiraahdo Absalaan Hiriri isaguna uu waa iskaga tagay ninka kale isaguna ku soo kordhiyay hadallada qiimaha leh waxa ninka la yiraahdo Siid Cali Muuse ragga hadalkoodu cadaa ee hadal ninkii la yiraahdo booqfkoodu cadaa baa BBC da ka warrami jiray iyaku bal wakaasi bal kelmad ee nagu soo kordhiyaan hal kelmad kuma soo kordhin karaan BBC da oo aad baan islaamiga soo dhawaada debeen beesiday wax noocaasan weeye waxa weeye waxaas nimayow baasha BBC niyo aan laga qabto odagan yar la yiraahdo awl maxaa la yiraahdaa kan caloosha weyn la ka soo warramay Hargeysa waa awl Ahmed Siciid Ciiga kamaradda laga qaado mikrofoonka yar uu sitaa meelaha dadka wad weydiina laga qaado dhibaaca la dhaco geebigiisa dhibaaca la dhaco wallaah dibbaha la dhaca ninka la yiraahdo Ahmed Siciid Ciige waa fajiile qadaad weyntaan oo soo dirtay fajiibi wallahi inuu dhahayay billahi taala haduu wariye caadiyay muura warwarkana war qiimo leh weeyo dood baa la qabtay saddexda isbu qaran baa lagu qabtay
dooda haatan ku dara bal hal minuut ku dara way diideen kuma dareenay ilaahay eeg waa inaga soo horjeeday weeye moogti warnimo dee markaa nimo yahow soomaali weyn soomaalidi waa u nacnay calankii bay u nacnay dasharafta lahayd oo sameeynay heesti calankii aanu sameeynay bay u nacnay xitaa ma garanayaan heesa calanka dadkii sameeyay gabaygii xitaa markii la lahaa heesti markii calanka deela taagayay xitaa farmaajo xitaa waa ka garan waayay ama ayaan bari weyn ama ayaan bari weyn waa ka garan waayay nimayo markaa calaa kulli xaal aan iska qabanno fiyoweeda iyo BBC da inaan labadaas iska qabanno weeyay adigu kaliya tii Soomaaliland ay leedahay sanadka maanta diin ku haaray wixii kala dhandhay waan iska saarnay waa BBC iyo UFOA wallahi waxa asiinta tii Soomaaliland yiblaay talaa abwaanada abwaana Suudi adigu Soomaaliland waxa weeye waa BBC da iyo UFOA labada inaan iska qabanno weeyay ya war ma heer dhamaayaan bari weyn baa joogta ayaan bari weyn aad aragtiin deenaga ilaaliya waa farmaajo waa farmaajo ama waa daar calaasu daar calaasu isagoo isaguna dad soo qaataa awl xus soo qaadan jiray iyo muxuu ahayd niyey waa been dhawto luuqi ka cayay markii dan baan ku warna maxaad ku caysaa kulay hee war waa daar calaasu waa daar calaasu nacad la kugu dhaada ilaahay baan ku barnaa nacad la kugu dhaada bal waxaas bal waxay soo qaadanayaan iyaga bal waxay soo qaadanayaan iyaga nimayoo nimayow markaa waxaan idin leeyahay haddaynu nahay dhalinyarta reer Soomaaliland ee meel kasta aynu joogo nimacay walaal waxba may dhicin ee waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa BBC iyo VOA oo Soomaaliland u soo jeediyay iftada halkay Soomaaliland wajiga dawladda u soo jeedin lahaayeen labadayada cadawad waxaanu soo jeediyay iftada dawladda maxay u diideen tani iyo dawladdii baan u garan maayo waxaan maalinyada dawladdan kulmiyeen iyo BBC iyo VOA mid aad waxay ka hayaan sir fara badan waxay ka hayaan maalinyada sir aad iyo aad u fara badan bay ka hayaan ayaan u maleynayaa in iyo BBC da iyo VOA ka hayaan xisbiga kulmiye waayo waxay ku bixisay ba dawladda iskeed isku magacaawday baladeeg waa magacaad xun weeye magac lid ku aaway Soomaaliland barti haduu ilaahay ku deynayo in ninkii loo dhintay cawki ilaahay u naxariisto ilaahay u jannada farduusage ninkii loo dhintay cawki isagu cidna kama haybeedeysan jirin wuxuu oran jiray dawladda Soomaaliland buu oran jiray baladeeg waxyaabaha isku dhaceen markii dambena weeye iyo ninkii la ilaaho Siid Cali Muuse ninkii la ilaaho Cabdisalaan Hiridi taa waxaan ka wada shaqeeyay gabigooda BBC waa wada qadaad weyn dadka naqaanay maaha xitaa Soomaaliland tuutu waa xitaa ka shaqeysa KYKAS waaban yaabayba war waxaan ma BBC dibaana sinimse Muqdisho dhageysanaysa daraad ugu idin Muqdisho ya KYKAS kula KYKAS waaban yaabay waxaan waraaf kan taa waxa kaga hadla marka inay weelan iska qabana weeye inaan iska qabana weeye maadaama BBC ku hadlay saxaabo aabo ika soo gaara dad ma joogan miya war ma bisad ba hadlaysa mise bilaadan ba hadlaysanaysa tolow ma bisad ba hadlaysa mise qof bilaadan aad hadlaya marka BBC weyn iska qabano BBC meel khaldan bay gashay BBC meel khaldan bay gashay BBC ma aha tan oo qaanay ma BBC intan tan qaanay ma qadaad weyn ay walaal iska takaale kale walaal Cabdiiro Cabdillaahi Italiyani kula uu soo taariibo markaas Cabdillaahi Italiyani la baxay 10 sano aan Jarmalka joognaa wala bixi weynay Jarmal Ilays Jarmal baan la bixi weyn iyo meel Italiyani ugu joogaa Cabdillaahi Italiyani kula naadala kugu dhaada waro waxaan maxay ahay nimayow ya Cabdillaahi Italiyani kula hada Cabdillaahi Italiyani hada waa laga yaabaa doontu ugu horeysay ee ka soo digay doontu ugu horeysay ee ka soo digay waa laga yaabaa ya marka isku leeyahay Cabdillaahi Italiyani inii mar wad la yaabaysa waxan wareed yakin aan soo baalan abad iyo ha subela tamar yana aanu miid baan caayay waxay qabiyaladan iyo waxaad ka hadlaysa haddana aanu Soomaaliland ka hadlayo qabiyalad baan ka hadlaya dadkayga iyo dalkayga hadaan ka hadlo qabiyalad baan ka hadlaya hadda ayro BBC da ma rabno iyo VOA da qabiyalad baan ka hadlaya anadu waan qaanaa da aydiina wad rabtaan dii war waan xishoon maayo nimay wallahi billahi tallahi in xishooni ya ma wad dimac xishoonayaan anu dadkan waan qaanaa anu qadaad weyn tan waan qaanaa reer Soomaaliland qadaad weyn tu kal baqday leeyin kal xishoota male kal baqday leeyin kal xishoota wallahi male haddaad maanta oo dhan subagsan ka kaga shubayso walaal soo fariiso
goor allaale goora kugu dhusay baad dee garan maysid ilaa waxaan buluucnay weeye dad waaweyn oo bilaa xafaayada weeye moogti dad waaweyn oo bilaa xafaayada weeye waaba saaraa walaal waaba saaraaba aniga anigoo dani qofkii caayo walaal blog baan saaraa anu hooyo ma caayo hooyooyinku waa ceeb weeye deen la caayo hooyadu waxa weeye wax sharaf leh waxa weeye hooyadu waxa weeye dunidan dhan ee ilaahay abuuray aabaha ee ilaahay ka soo kuwa hooyadaaba xaq ku leh haa haa way in la buufiyo way sareeday wallaahi waa la buufiyaa sharaf kuma leh dadkanu war sheekh hareyada waa ku salaamaya soo dhawaada dee catooshka waa soomaali juju kan catooshka yidhahaan soomaaha waa soomaali juju weeye kaas dee nin duriyadaaba horta bbc horta kaba horta maka shaqeeya ma soomaali lahaaba kuwa xifood horta waxaa idin weydiiyey nin horta nin duriyada horta kaba shaqeeyaba bbc da markaa nimayo waxaan dee iska fogeyno bbc da mar haddee maraysa alusbaye kasoo gaara abo abo dad ma joogaan miya bisad ba hadlaysaanaysa hebe dhowotanaan dhegaystayo warma b b c diiba talo mise bisad ba hadlaysaanaysa yiri buugti ya war injineer shirow aad ba ku salaamaya dhammaantiina aad ba mii salaamaya meel kastoo aad joogtiin reer somaliland war de wadatareer baa ka shaqeeya wadatareer baa ka shaqeeya gebigoodaba qof caadiyaba aan kama shaqeeyaba marka b b c da innagu waxaan ku lahayn saddex nin bayn ku lahayn shankaroolan war shankaroolan mad niga yar daysid shankaroon waa magac dumar weeye magac dumar weeye anigu arrinkaa baan ka soo horjeeda arrinkaa fasal cali waraabeeri somaliland gebigeedaba waxaan u bixinayaa shankaroon shankaroon anigu shankaroon magac dumar baan uqaanaa dee shankaroon haweenay ewel heese ma ahayn heese ay ku jirtay ya sheekh waxaanay dhalay walbaxa nuucaasa maxamed cumar dalxa qaadi jiray mid jareera ku jira de baarlamaanka de soomaaliya de qaadi jiray de heesta marka arrinkan waan ku dhalisanay adeerka baan ku dhalisanay adeero magaca naga bedelin magac fiican baanu leenahay jamaalow jamaal isaaqlan inaa raa isaaqlan loo daayo bal kuma baahnine duriyadii baa wada hadlaysa duriyadii baa wax isku sheegaysay aanu kuu ducayna walaale orod naga dhex baxo naga tag nu dadkan tamic shuuni bal qof maalin kasta la kuleeyay naga tag orodo kuma rabno maxaad naga rabtaan wadanka dee soo dhec geliya balka war war gadaad weyn life markaad ku jirtiin anigu idima soo qoro life masax idima soo qoro waxaan idiin soo qoraa wallaahi ma jirto macal idima daawado islaantiina ugu weyn xitaa la ilaa maama maliyuun xitaa ma daawado ma daawado dabca sare xitaa ma daawado wallahi ma maxaan ka daawadaa dimanaga nshaamaynabe desfahmi maynabe maxaan ku daawanaa nin weyn oo bilaa dhaqana oo katon jira oo ciyaal kale saliid iskaga shubo futada maxaad ka dhegaysiin yo islaam weyn weyno ilaahay baa weyno waaxido markay soo fureen qayladii iyo waalidii de facebook dee la soo gashay oo kii khaniiska xitaa garaacaysa kule raggeedii baa to khaniis baata ay dhowno anuma garanayo de dhaqanka noocaas anuma garanayo anigu dhaqanka noocaasa ma liidi nin baan ahay duriyada baan anugu ah waaniga khaniis waaye khaniistii khaniis lama soo dhaweysa laysa minna dee kana khaniiska aniga ka khaniiska anagu waxba iskuma nihin kan khaniiska waa nin daarooda weeye waa nin daarooda weeye duriyadu male khaniis male duriyadu khaniisay leedahay ma jirto waxaa la yidhahda duriyada somaliland khaniis male khaniisa duriyadu hadday leedahay nambartaa kusoo qora wallahi inay caawo dhoofayo dad tooganayabe anaa caawo u tagayo wallahi tooganaya khaniis anagu ma lihin waa mamnuuc annaga mamnuuc bay naga tahay haddaan reer somaliland khaniiska waa mamnuuc war islaanta maxaan ugu xishoonana hadii islaanta weyn ma xishooto iyadu ma xishooto inta halkaa soo fadhiistay waran lix iyo toban nin baa soo furay dumarka soomaaliyeeda u ka carara ragga soomaaliyeeda way xun yihiin video ma arkay lasoo laga soo duubayo waxay kuleeda ragga soomaaliyeed way xun yihiin oo maxay ku xun yihiin ba lagu yidhi waa bilaa dhaqan sharaf male waa dad nuucaasa war wallaahi wabilaahi watallahi war waxaan garan mar waxaan waa maalu qiyaame war aad baan ku salaamay saacay faaraha waa maalu qiyaame maalin dha way toole eeg mid baan idiin sheegayaa duriyadaay horta islaanta aa dhegaysanina hablaha sharafta leh ee duriyada reer somaliland islaanta aa dhegaysanina iyaka dabca sar la ilaahay isagoo saliidda meelaha la ordayo kule futada in iskaga shubo dabca sarow saliiddaasida dadkaad leedahay futada waa in laiskaga shubo adigu marka hore life soo galo futadaada kamarda ku qaba saliiddana ku shubo aanu daawanno bal waxaad bal inay dabada dinay caadi ku noqotee
Soomaade war aad ba ku salaamay saaxiib maxamed oo aad ba saaxiib ku salaamay saaxiib soo dhawaada maalin dhaweey tole inaan yarba waxay ku soo qortay oo ardayda ah islaanta dhageysata de islaanta lagu leeyahay maama maliyuun ardayda dhageysata kamida ba waxay ku soo qortay Facebook ish wallahi ragga Soomaaliyeed gabowgooda waa xoolo abaladeeg wa hadalkii islaanta weeye moogtay wa hadalkii islaanta ish ragga Soomaaliyeed waa xoolo eeg shaw inaan yaro isagoona duriyada oo reer Soomaaliland oo meel fog ba hadalka uga baarin baa wuxuu ku yiri ragga Soomaaliyeed haday yihiin buu yiri gabigooda waa xoolo balad dhageyste ragga Soomaaliyeed dhammaantood haday yihiin xoolo buu yiri saaka odaga aabaha ma soo siisay cawsi xalde eeg ila baba kamid ragga Soomaaliyeed aabaha ma soo siisay buu ku yiri xal iyo caws saaga ma soo cunay dadagu caws ma siisay xal maxay ku jawaabi marka hablihiina yar yar ee fooda casle ee meelahan la cararay ragga Soomaaliyeed way xun yihiin ragga Soomaaliyeed wax ka fiican ma jirto maama maliyuun guurkiiba ka qarxay guurkiiba ka qarxay maama maliyuun 16 nin bay guursatay way siraadmatay gidaar ay qabsatay laaday mid kaliya taale alleena waa wax ka dhalay tiro kaasoo inta duriyadu waa war duriyada la ogaado duriyada la ogaado duriyada la ogaado war arrinkeena baan deeska noqonaynaa arrinkeena baan iska noqonaynaa duriyaday balanteena waxa weeye balanteena waxa weeye meel kasto aynu joogno weyn iska ilaalinno VOA-da BBC-da waxyaabaha cada weyn ku ah waxyaabaha soo dhawaal deeska ilaaliya ka fogaada ee adhageysiinina dawladda Soomaaliland weyn soo duubno baaqiyo baaq bin soo duubay horta fiido ugu horta hor sheer gareeya awl hani iyo mashruuca 19 in mise 16 bismillaahir rahmaan rahiim bismillaahir rahmaan 16 nin waniyo kaalay soo tii loon jiray qofka markuu cunta kala kaankaana cuno uu daaca qurma ama xaliib buqaada soobaalka ragga cidbada kuma daaca qurunto ya soobaalka ragga deso kuma daaca qurmaba meel 16 nin iska dambeeyeen waa weeliba subhaanka yaadiim marka barta waxa ka cad baa horta lagu daaca qurbinba barta waxa ka cad mandara qorta baalka mandara dala yiraahdo in lagu daa qurminba waxaan la hayna qaraadi weyn tii asba warba la xooda obla xooto caawa yana saarna ima bibti no rabbu fiqad war qadaad weyn tan qadaad weyn tan naga daayay qadaad weyn dad iska masaakiina weeye qarax baa ku dhacay ilaahay walaal qarax walaal ka badbaadiyo dad iska masaakiina weeye halka adigu barta adigu deego ducaynaysid iyo kuwa ku caayayaan sagaashanka wadaw ku caayayaan in imika doodeen iyo kale xalay tolay dood beeheed caalamko dhan la yaabay dood beeheed caalamko dhan ay la yaabeen beeheed oo saddexdiinin entertainment iyo desk meel ee la isku keenay in saddexdiinin entertainment dood aad iyo aad u fiican bay ahayd weli walaalayaal su'aal baan idin weydiinayaa horta reer Soomaaliland miyaad aragteen qof qadaad weyna oo fiidiyo uga yeenay xalay tolo sheer gareeyay meed aragteen qof qadaad weyn oo meed aragteen Facebook da ku soo qoriyay Soomaaliland horumar bay gaadhay eeg waa cadaweyn koobaad waa qadaad weyn yar iyo weyn cadaweyn koobaad waa qadaad weyn maalinta laba jir gaadhay socod barto baa la kuunaya Soomaaliland baa la kuunaya maalin socod bartaba maalinta socod barto baa la kuunaya Soomaaliland idinkuna waa jeeshi anoo ma garanayo inuu maxaa qaldan adigu Soomaaliland wiin taagartay jirtay saaxiib soo runa war Hamso yalla deyal isaay Hamso mu dhaad hadalkaas uu ka fakaday niyo inaan isaayna maaha marka Allah daayo Ilays war Morgan maxaan kaga soo daraa Morgan waxa weeye waa nin fulaya waa nin weeye dalkii u lahaa dalban maamulaya de laga saaray farmaajo imi kayo ko meelaha carreemada arag abo Somali waa mid abo Somali waa mid insha Allah Somali mar bay mid noqon doonta waa 27 years weeye 27 years bay insha Allah dahay insha Allah mid bay noqon niyo heed laakin aad u qalbi adagii wallahi aad bii qalbi adagii ilaahay day nabad ba ka luntay qadaad weyn hadaad nabad rabtiin Soomaaliland kaalaya
iskoolaha ku yaalla hargeysa lagu barto nabadda iyo kala dambeynta iyo sharafta kaalaya waxaan nimayo waxaan nabad la'aanteeda ku wacan nimo dhaawacan buulada waxaan nabad la'aanta dadka ugu wacan wacan buulada oon malaynaya niyo I don't know aan buulada iyo macasarada aan doon malaynaya iyo filimaanta hindiga filimaanta hindiga maaratay da raajaaga maaratay raajaaga oo meel maalinka saddexda damacsi ka socoto anuu codkayga waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo waxaan siinayaa faysal cala waraabe injineerka weyn baan u siinayaa codkayga injineerka weyn baan u codkayga siinayaa injineerku laptop yuu noo yibinaya walaalayaal mid kale injineerka wuxuu yiri gabar dambo live soo gashay facebook aanu xil siin maayo nin dambo qeyla xil siin maayo marka odag waxyaabo badan buu ogi odag waxtaan dadka live ka xitaa u daawadaaniyo islaama aan live ka dee soo galay jacaloosha waaweyn lagu daawado maanay odagu waa la buufeenaa waa iska buufeenaa waa iska dad iska masaakiin walaal dhibaato haysata waraa waraan u faysal baan wataa niyo faysal baan wataa doodi horta doodi xalay tolo horta waxa loo qabtay horta ma garanaysa dhalinyarta dee Soomaaliland doodi xalay tolo waxa loo qabtay bal saddexda nin inay kala baxaan oo la eego ka dadka soo jiidanaya de ninka dadka soo jiitay wuxuu noqday faysal cala waraabe labadiiba way aamusayeen labadiiba way aamuseen labadiiba way aamuseen shib bay noqdeen ninka loo jiray Muuse Biixi iyo ninka loo jiray Ciro marka guul insha Allah bismillaah kariim waxaan taageeraynaa anagu mujaahidka mujaahidka sanadka maanta weelan weelan u hiilino Faisal cala waraabe codkeena weyn u siino wallahi inta taageersan mujaahidka Faisal cala waraabe bal waan soo qora wan number 1 soo qora lambaradiin soo qora lambaradiin lambar ayna soo qora inta taageersan mujaahidka ya mujaahidka ee diin la taageero weeye mujaahidka in la taageero weeye mujaahidka inuu deynno aan taageerno Fardus Ahmed walaal Fardus Ahmed walaal maxaad ku caayaysa ma life baan soo galay walaal qadaad weyn in qadaad weyn leeyahay life tan Soomaaliland baa leh tan Soomaaliland baan ula jeeda Soomaaliland baan kula hadlayna ma hada orod ugu iska bax iska tag tag orod baa baa ha marka codkeenu caawo tirinaynaa mujaahidka inuu taageerno mujaahid Faisal weyn inuu taageerno meel kasto inuu joogno mujaahid inuu taageerno walaal Ilays walaal aanba sidoo kale waan ku ixtiraamaa inuu haa mujaahidka mujaahidka Faisal cala waraabe aynu ka baxno nin jeclaysi aynu ka baxno qabiyaali aynu ka baxno inuu waan saarabe walaal da Suleexay inuu ka baxno weey nin jiraa weyn ka baxno weyn ka baxno heebel qabiil ugu codee hebel adeerka weeye waxaas oo dhan weyn ka baxno waa inaynu taageerno ninka la yiraahdo Faisal cala waraabe weynu taageerno ya Soomaaliyo warqadaad weyn ee demaan aad ay rabto horta xogaa weyn daray horta qadaad weyntii suuq qadaad weyn horta xogaa weyn daray qadaad weyn isma'uun way isma'uun rayal muqadaad weyn isma'uun اسمعوا يا يال مقدادوين دقينا داي داي فرا وريا غفر عوس غفر عوس يا دقينا داي فرا دد بلا دقراتين دد بلا حشوداتين حتى هدي لا اركو دد ارغتين على بري اما اروس دد كو غليان بلا تغيد اما مرتيان لا سوي معسومين وا قدادوين ايمي كان ليف تودا انو ما داونو ما داونو لكن ما انت انو ليف كو جرا قدادوين تو دن ان ان اسكو صبر وعدان ان كلها ولي با قار بدن با waxay kuleeyin ba abo abo kel marti la ilaahay diiriyas ee gasburco abo anuu waan taageeraano umaday fahmayba anuu Soomaaligi caadiga baan ku hadlaya Soomaaligi caadiga baan ku hadlaya murqiyada lahaa adigu ma fahmaysid dee baalka murqiyada lahaa dee Soomaaliga caadiga adii naad ugu iska bax horta katify bah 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 hord gurigina qabo walaal iska seexo walaal iska seexo hord kulli barri tola meelay ka ururi aan dadku u qarxayeen walaal ka ururi qashinka war nagas presidenti waxa weeye waa ninka leeyahay nagas presidenti waxa weeye waa ninka leeyahay oo Faisal cala waraabe Faisal cala waraabe inda de taageerina ma in hadduu la idinkii leeyahay waxaan rabaa Soomaaliland inaan isku meel uga soo wada horjeesano ninka leeyahay oo hadduu la idinkii leeyahay Faisal cala waraabe ee waxa leeyahay BBC da iyo VOA labada idaacadood waxay ku hadlaan afka qadaad weynta weynaan ka soo horjeesino waa inaan ka soo hortaysino dowladana weynaan weynaan ka hadal siino oo dowladda maxaad ugu aamusan tahay dowladdu waxay ugu aamusan tahay inaan weydiino Soomaa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نمعي أحمد والعادي ياد بند كسلام يا سودو ولا سودو هذا دمانتي سودو سودو باعوا واحد جمال واحد باعوا وارتباعوا معايك وضعن باعوا داد كانوا سكايف مني نميو إلهي وداد كانوا سخر إلهي وداد كانوا سخر إلهي وداد كانوا سخر إلهي وداد كانوا سخر هذا وين واحد داد قد عدال رمان وحوية كوسري وين لطاقيرو لينك اللي راو فايسع الورابي anu waxaan go'la fasax wala in caroobada taageera ub oo ninka halkayga muuqda talow ninki axmed abdi mu ahayn axmed abdi saaxib log time saaxib adonu meelahaas aad joogtaa saaxib leey ku dhig kanada iyo meelahaas aad joogtaa saaxib hadhow talo life ka bal marka ka baa saaxib di soo gara aad ba saaxib ku baahanay din culus baatay war ag dheertay ilma habashi buuf war dag dheertay maxaan u buufineyna ag dheertay maxaan u buufineyna aqdhaarta waxaan u buufineen jirimbe Soomaali ha noolaato walaal Soomaali ha noolaato Faisalow intaasi meel ka soo aragtid waxa ku soo qorayeen inta Soomaali waa mid Soomaali ha noolaato abuwe bas walaal ha noolaato walaal noolaato aan soo qora waxaad u soo qortaan Soomaali ha noolaato aan balu soo qora Soomaali ha noolaato Soomaali nabad noqoto Soomaali sharaf hayso waxaan soo wanaag ay soo qornay balan daayo balan iska fadhiya aan buladin iska cunna aan bulad ka dhargeysaan dad sharaf leh la soo galeysaan aan buulo iyo dhuusay qarmuu iyo niikayo iyo shakaraacha iyo waxyaabaha aan u garanayn baan loo yimaaneysaan nagu waxa ma naqaan wariye qadaad weynay qadaad weynay waxa ma naqaan qarxi ba ka yaa biye ma hay Soomaali waa dhiga horta wax ma ka maqleysaan ee qadaad weynay qadaad weyn dadka lagu wartaa ee dhigaha ee wax ma ka maqlayaan qarxi ba wali degas dhig guuxiye moogti waxba maqle ma hayaan mar maqle ma hayaan war balantiin waxa weeye reer Soomaaliland balantiin waxa weeye walaalayaal inaanu ka soo horjeesino VOA-da iyo inaanu ka soo horjeesino BBC-da walaal u soo qora nadiiray wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh anigu walaal Soomaali ma yahay anigu waxaan ahay Soomaalilander baan Soomaalilander baan shanta Soomaaliyeed as sheegaysa waa shanti horta waa Soomaaliland baa tirsanaysa oo bil hore deeqaas otay waxa tirsanaysa Djibouti Soomaali ween Soomaali ween waaxid Soomaali ween daba muqdisho u taqaana horta Soomaali ween daba ma ku sheegaa Soomaali ween ta tirsanaysiin waa Puntland kow Muqdisho Jubaland iyo Hirshabeelle awl tii kala maxayd ila wax badan bay leeyeen shanta Soomaaliyeed waa kuwa weeye kuwa ordu ta kuwa sadda wax ka maqlayee anagu waxba ka maqlaymayno hadda Soomaali ween rafiida Soomaali ween waa kuwa weeye ord kuwa qaata oo kuwa qabta deeqada weeyney laakiin anagu idin duceynaa hortaanu horta way idin duceynaya caawa aamin dha ilaahay ilaahay dhibaatada ee ka dulqaado ilaahay dhibaatada ee ka dulqaado qof maalin kasta qarxaya qof hooyadii qarxinaya qof walaashii qarxinaya qof caruurta yar ee qarxinaya balka warama alleedii Soomaali waa mid xageer mid kan ana doorashaan gelaya 72 sanadoodna dawlad baan haystay oo sharaf baan leeyahay oo lacag baan leeyahay oo calan gooni aan leeyahay oo maatadaad iyo qaxootigaaga ee Soomaaliland degan maatadaad iyo qaxootigaagaba Soomaaliland digin ee hadaad rabtid inaan walaalo noqono ee qadaad weynay qadaad weynay yasmaacuun yasmaacuun ay ilmo qadaad weynay ismaacuun ee qadaad weyn qadaad weynay day dhageystay hadaad rabtid walaalo inaan noqono walaalo weyn wax isku ogolaano hadii kala saas ma waligeed isku jiidanayna sidaas umad aadna u qarxaysa sidaas umad aadna maalinba maalinta ka sii dambaysa horumarsii gaaray iyo sharaf eeg aan waxaan ku qorno aan idin ducayno eeg walaalayaal duca qaata horta duca waa ka fiican horta ma jirtaa dimsa abaar bad rabtaan wallahi si niyad leh idinku ducaynaya wallah ducada qaata ilaahay dhibka iyo colaada iyo shadaadiinta idinku dhex jirtay ilaahay deen ka dhacsaaro laakiin mid badan kula talinaya niikada iska dayi baasha la idin ka raacay eeg wala is weydiiyay dad waa weyn baa tiini dad waa weyn baa tiin wala is weydiiyay talo waxa gaar ah ka soo raaca dhibaatada inay haysta waa nooma tawani kala soodigan inta baldi aan buula cuntid markuu ilaahay ku siiyo baldi aan buula futa ruuxaya soodan sagaash ka wada futa ruuxaya futa ruuxista daayay dilaba kala daayay deeqada weynay ee bariyada maalintii iyo deeyada habeenkii deebeenkii aad futada ruuxdiin ay siraydin deey ilaahay markayo waan idin ducaynayna waxa tiin walaaladay baa tiin dad masaakiina tiin ilaahay dhibka idin ka qaado dhibaatada idin haysato bal aamin soo qora ilaahay waxaan ku baryayna maalin maalmo ka mid ah Soomaaliya inay nabad noqoto gobolada deega hadalkaas maada damada xunba nabad noqdo maalin maalmo ka mid ah nabad noqdo
sharaf yeesha dowlad quwad la dayasho aan walaalanahay oo aan jaarnahay balse aabali dabali duceeye bal anigu wanaa idin duceeye bali duceeye wallahi ma ducaynayeen ima ducaynayeen cambuulay cunaan waawadooda waalwaalayiin ee waxa ma ducaynayeen ma ducaynayeen bal carar ahaan ilaahay Soomaaliland nimada ugu wado oran maayaan bal qadaad weyn ay bar waxa soo qortaan ilaahayow Soomaaliland nabadda ilaahayow iyo barwaaqada ilaahow si bal intaa dhaha bal intaa horta soo qora ma soo qorayeen niika iyo fatar ruuxun bay noola imanayaan niika iyo fatar ruuxun bay noola imanayaan wax kale noola imanayaan dima jirto ya Ilays adna daa qabiyalad dowlad qabiyalad mana qabiyalad badda ka hadlayaba anu qabiyalad kama hadlay qabiyalada waxa weeye markan kala gurguro dadka ee wataasano ictiraaf reer qadaad weyn oo ka eeg oo ka labadaas ayan kulanna shaydaan iyo bilaadan may kalaan horta ma taqaanaa shaydaan iyo bilaadan shaydaanku waxa sharafta loo dhan ku duruyaa eeg nabadda sharafta adarka waxa udgoon waxyaabahaas dhan qadaad weyn tuu nicib yihiin waxay rabaan in la caayo maalin kasta deyn la caayo maalin kasta nacalad deyn lagu tufo maalin kasta deyn la qarxiyo midba in meel laga tuuro waxaas may rabaan laakiin wax kaloo ay rabaan ma jirto marqaaniga ayaa caawa kuu gooyay balaag waa kuwa waa kuwa qadaad weyn Soomaaliland sharaf ka sugina sharaf ka sugina wallahi billahi tallaahi way ka dhabay sharaf ka sugina dadkan kala dhaqan bayno hay waxaanu dad kala kala meel digay bayno hay bal waxa idii keentaan qof duriyada reer Soomaaliland aftar ruuxiye weligii horta ma aragtay fiidiyo yar oo la soo duway bal fiidiyo yar hal sikina oo dumar duriyada inta isku soo ururaan ama rag ay aftar ruuxiya ma jirto wallahi inaad weligaa soo yiri weliga ma soo yiri war balantina waxa weeye Soomaaliland ay balantina waxa weeye inaanu ka soo horjeesino baashale soo dhow walaal hodo umray dilama helayo lama helayo wallahi leelin war aanigu marreexaan ma aqaanani marreexaanka maxaa la dhaa saaxiib anay qadaad weyn anigu way qadaad weyn qadaad weyn is number 1 waa wan qadaad weyn mid ma aha qadaad weyn walaba walaba hadka Soomaaliland wixii ka baxsan xagga xiga macal budla anta gabigooda macluumaad jeertaanka waa qadaad weyn wixii ma shaan naga xigaaba waa qadaad weyn weeyanag wixii aan duriyada ahayn waa qadaad weyn idinku daa kala gurta ya warda wa mala qadaad weyn wallahi inay dawlad lahayn weligaaba u duci weligaaba u duci waa ka kugu xaare weeyi waa ka kugu xaare kugu sii daaya baal dhuusa ee kugu sii daaya ma xisoonayaan inta aftaday ruuxayaan war dhamaantina aad badin salaamaya boqortooyo caa wallahi fayr uu waxaan soo galay waxa weeyi inaan ku arinsano baasha leedahay fiyo weeda ya baasha BBC leedahay labada inaan ku arinsano weeyi labada inaan ku arinsano weeyi een dadkan aad leedeen qadaad weyn ee loo ururayo lacagta lagu ururayo hargeysa lagu ururayo majaajidada ee hargeysa dowlad lagu duceynayo dad maaha adiga dad idinka dirin duceynaya maaha anigu waxaan oran lahaa lacagta lagu ururayo reer Muqdisho lacagta lagu ururayo ee Soomaaliland lagu ururayo dad baa jira abaal iyo ajar inagu haya jira dadka abaalka iyo ajarta lacagta adeen ugu haya waa dadkan masaakiinta waxa weeye waa walaaladiin waxa weeye waa Falastiin wallah Falastiin in lacag loo ururiyo weeye Falastiin in loo gurmado weeye iyo dadka hadda la xasuuqay debarme dadkaas ay inoogu haya sharaf iyo abaal inoogu haya laakiin qadaad weyn wax sharaf ay inoogu hayso ma jirto wax sharaf oo la yiraahdo ay inoogu haysa ma jirto wallahi ya ha ha ilaahay uu naxariis wallahi subeero ninkii awka maalintu dhintay ninkii awka maalintu dhintay baa BBC u dambeysay ilaahay una xariisto ilaahay u jana farduusage ilaahay u jana farduusage ninka loo jiray caawki ilaahay una xariisto ninka ay rag badan oo kala badan ay kamid yihiin ninka ilaahay u cabsalaan hiriri ay kamid tahay islaantana ay kamid tahay ilaahay oo aamina masuul weeliyi qadaad weynta islaanta ugu fiican ee ugu sharafta badan la waa aamina masuul weeliyi aamina waan ku salaamaynaa qof baa tahay wariya qof talent leh baa tahay aaminayadu waxa ma soo gasho aamina waa wariye weeye sharaf leh waanu bartanuna waan ka salaamaynaa waanu ka amaanayna ilaahay day ya ilaahay day war barka balantiin waxa weeye walaalayaal balantiin waxa weeye inaanu diinana ka soo horjeesina BBC da iyo VOA da inaanu diinana ka soo horjeesina weey inaanu
inaynu ka soo horjeysino. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal muunay soo dhawow, inaynu ku dil walaal raggeeda, war naga daay, war naga daay. Waxa de wax ma anasar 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 ayaa taa isbtub anasar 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 unsur ayaa taa walaal u baxay unsur baana wiilow ma rabaa inaan bolo ku saaro dama rabaa waxaan rabaa inaad ayadeeda dhageysatid baan rabaa oo qolka yaraad ku dhex jirtid marba gidaarka madaxa u dhaxdi anuu unsur baan ahay unsur dhalay baan ahay wiilibe aabbahay waa unsuri awowgay waa unsuri anuu unsuri baan ahay idima jecli waa idin necaba ifka ifka qofka ugu necaba waa qofka soomaaliyeed iyo dowladda dee soomaaliyeed bal ifka ugu necaba meed qarxi miyaad qarxaysaan horta qadaad weynay ya abo abo kan waa cunsur waaye abo abo kan cunsur waaye warkhaak tuu baan idinku leenay weliba tagaan idinku leenay waruwaanu maxaa ahayna mayo war isku meel ugu soo wada horjeesta war markaa arrinkan inoo wadaa waxa weeye reer soomaalilanow waa lagama daynayo ku tufa ku tufa ku tufa wax waa lagu tufa lagu tufo ya war waxaan dad maaha wallaahi cabdillaah waxaan dad maaha bilaahi talaa dad maaha waad u ducaynaysaa war waxaan bal u ducay yuusuf garaad ha jamaalo yuusuf garaad ninkii la odhan jirayna waxaa nin wariyaabu ahaa fiican ninkii la odhan jiray yuusuf garaad nin wariyaabu ahaa warraggii ugu dambeysay warraggii ugu dambeysay b b c o dee sharafteedu tee imika b b c waxay ku hadlaysaa abo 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 b b c abo abo odaale horta maaragtan weli iyo anyo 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 alisbay ka soo gaara dad ma joogaan miya war waxaan waa nooc mafil hindiya la daawanaya mise b b c baa la daawanaya filimaanta hindiga markay daawadaan hadda inta cambuulo ka soo dhargaan ba heesta ugu horeysay iyagoo futada ruux ayaa maarata dee futada oo isasalaaxayo saa isku salaaxayo inaan dee salaaxaya ku ciyaaraya waxaa maynu ka daawan horta waxa lasoo dhigo dee facebookyada waxaa maynu aragta facebookyada dee ay soo dhigan horta ma aragteen iyagoo futada ruuxaya oo isasalaaxayo oo heesa hindiyada ku ciyaaraya waxaani wax la dhaqan weligay ma arag waxaad ku qarxaysiin gadaad weyne waxaad ku qarxaysiin waa waxaa weeye waxaad ku qarxaysiin waa waxaa walaa jubbaland warwa jubbaland puntland galmudug hirshabeel wax noocaas shanta soomaaliyeed ay daa sheegayaan shanta soomaaliyeed ay doonayaan waa kuwa shanta soomaaliyeed ay kuleeyihin de shan soomaaliyeed baan iyo shan soomaaliyeed baan rabnaa waa shantaa weeye ya shantay doonayeen dii lagama yaraynayo lagama yaraynayo lagama yaraynaye reer soomaalilanow fiidiyogu ala shargareeyo meel kasta geeyiye de fiidiyogu xusud ummadda ha ka ammaan hesho hawlaha qabso dee iyo kanaan ka maala hel la bal waayey alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu simba aad ba ku salaamiya dee soo dhowo suldaan seenan baaba tiram hal ma garanaya habar gidir ayaa ugu sidata warag aniga qadaad weyn de way qadaad weyn idinku dawa kala taqaanaan bee wali habar gidir maqaar baa la yidhaahaa gidirtu baasha cambulada ma aheen mareerka ugu cambulada ugu cambulo cunka badan ba markaa aniga qadaad weyn way qadaad weyn wallaahi reer kama aqaano ma rabo dee inaan kala bartana calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowo ya lasoo dhowaada dhammaantiin meel kasta aad joogtiin gidirta ma taqaanaan gidirta waa cambuulada baasha cambuulada la yidhaaha weeye doqod noqlan ayaa tahay xawayaan ayaa tahay war ha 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 sida ay caay walaal sida ay caay ilan wanaanba ku caayaye ha dembiga anaga hadda ana qaari karig aniga abti salaam mubaarak mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kolle abti haddaad salaan rabtid war ayaa ku salaamay war aad ba ku salaamaya siciidow soo dhowow dhammaantii intii soo dhowaadan niyo baashaa nikada anu kama helo baashaa nikada anu kama helo niyo baashaa nikada saaxiib waa necabay dhaqankayga waxa weeye waa dhaqankii duriyadda waa dhaqankii togdheer waa dhaqanka la yidhaaho gobolka togdheer ba kasoo jeedaa dani ma nikino ma nikino anagu xitaa hablaa xitaa markaan shukaasanayno anugu hablaa waanu ag marnaa hablu waa inaag socdaan eeg iyagu inantiina way nikinaysaa way fuurarsanaysaa inankiina uu daba istaagaya waxaan aragnayba maahaba warnimayo ha b b c da baashaa b b c da la yidhaaho ala shiido maariye walaal maxay caawo maxay dhaafay caawo talo talo maxay dhaafay waxaanay dhaafay waa nuuc madda maariye ya xamsow kelmadda xalay tolaadi weydiisa waxaad ku tiri kaalay qaad aan kuu qaadee ilaqayn eeg
هدي إن كلمة دوافع كذا مرة كصعب حيس حسن هذا مو بقول يس يس لوري بيو حكمي ده حسن جنا ودي بي هذا الكوين دوافع كذا كتر أمي إك هدي بان كتر وابد ديد دقيسو أن كتر وابد دقيسو حمسو حمسو صاحب أنا كل جيم قايله تبي عدهم بانله هذا قايله يو عن شعري إنه قف دمر الدلا قيشة بالكورن ولا شهد مي كنيس صاحب دلا قيشة أما قاد كده يجو قيسو إلى ما سأل هذا وحاك هنا إك أنا ميرلو ما صاحب كذا شوابي war hooyo caayin ninkii lama hadow ma hadow walaal hooyo caayin hooyo lama caayin nin weyn baa taa adiga hooyo may ku dhalin dimse daftar la gaadha harakaad im daahir aad baa ku salaamay soo dhaw qofka hooyada caayay waxa weeyo qof laga dhalay iftada weeye laba nin baa iska dhalay qof dumar ama ay dhalin qofka caayay hooyo waad ku tiraadaan maanta kadib laba nin baa iska dhalay laba nin qof dumar aad ka dhalin ba ya hada jamhuuriyadda iska sports jumri iskeed isku dhawaaqay ha ha atoos waa ninka ugu dhusada qalmoole de BBC de atoos ninka la yiraahdo ninka ugu dhusada qalmoole de BBC ninka la yiraahdo atoos maadaama ay kanu yiraahdeen jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday anagana waxaan leenahay jamhuuriyadda Soomaaliya iskeed isku qaraysa ilaa cid ma qaraysa horta cid ma qaraysa jamhuuriyadda iskeed isku qaraysa baan dana kuna leen ha haddii ay ku magacaawun taagan yiin anagana waxaan leenahay jamhuuriyadda iskeed isku qareysa ah cid ma qareyso maalinka sidii ka dadii nafar boqol qof dii iska dilay aabo aabo muqdisho cid waan maqna muqdisho cid waan maqna waxaan qarinayaa meel muqdisho ahayn ee shabaab waa taqaanaan waad ka baqaysaan waad jaarkiina guriyaha idinku xigtay daashada shabaab degan yiin laakiin xiniyihii baynu lahayn xiniyihii iyo wadnihii baynu lahayn dawladdiina aad ugu tagaysiin aad oranaysiin dawladda ay halkan al shabaab baa joogta ee kale ee qabta waayo dawladdi baan lahayn baawar lahayn ho dawladdi baa al shabaab ka dadka wad badan al shabaab markaas aad raadid bay ku baqaan laakiin qof qof bay u garanayaan wallah qof qof bay u garanayaan qof qof bay u garanayaan al shabaab ya doodi xisbiyada madaxweynaha ku eegin Allah war ma timaga wartim wani goorme heetalo doodi xisbiyada ee madaxweynaha ku xigeen ka new taa waa rebeebe tolo horta waa goorma dooda astalo waa goorma horta dimse wayba dhacdayba ya yaani mid baan weydiiyey la joogu jiray ruush mid ruushka la joogu jiraan weydiiyey wallah ni waxaan ku dhigay horta maxaa isku laysaan baan ku dhiniyo waxaan isku laysaan ay isku cuntaan isku qareysaan waa nooma wuxuu ri abow aan ku dhahay abow hadaan la isqarin in qarash lama helayo Soomaaha aan ku riyo wuxuu kulay hadaan la isqarin oo qarax dhicin qarash lama helayo marka arinkaas ay deegood taagan yihiin moogti hadaan isqarin bay ku qarash ma helayaan ba ya ambulay cunan ma helayaan maalinta ambulada cunan adoo ku wanikiya war dooda san daawanaya dooda qiimo la ban daawanaya fiidiyo go daala shargareeyo fiidiyo gun meel ka sadde ee dela gaarsiyo fiidiyo wana la gaarsiyo meel kasta balantiin waxa weeye inaan ka soo horjeysano BBC da iyo VOA-da weena ka soo horjeysano doodaasan daawanaya doodaana weena ka soo saarna nin kaliya too aan waa aanu dooranay isagoo demada xun ku xigeena waayo xalay talo ragii doodaya daway kala baxeen ninka loon jiray Faisal Cali Waraabe ayaa xalay talo doodi qaatay linkuna loon jiray Faisal Cali Waraabe xalay doodi qaatay ninkaas xalay talo badiyay ya ninkaas xalay talo doodi qaatay ninkaas badiyay marka dhamaantina aad baan salaamayaa fiidiyogan dala shargareeyo alle geeyo meel kasta inaynu ka xunnahay dhamaan reer Soomaaliland meel kasto aynu joogno aynu ka xunnahay BBC iyo VOA ay yihiin cadawga koobaad ee Soomaaliland meel kasto aad joogtiin boqortay waan salaamayaa one love adawgeena waxa weeye qadaad weyn iyo BBC iyo VOA marka aan iska ilaalino habeen fiican dhamaantina aad baan salaamayaa duriyada one love kaliya la baadi salaamaya dimir gasta joogtiin boqortooyo doodaasan daawanaya oo dood qiimo leh weeye doodaa idinku aan dadawada habeen fiicnaaday